gudoomiyaha gobolka sool cabdiqani maxamuud jiil ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay holwadeenna ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha oo maalmihii u dambeeyey aa kormeerayey xaaladda xoolaha nool gaar ahaana geela oo lagu sheegay xanuuno. waxaana halkaasi goobjooga agaasimaha waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga doctor axmed haybe warsame oo ay weliyaan doctor axmed cali maxamed isduwaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee maroodi jeex, cabdirashiid maxamed bootaan isduwaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka sool, iyo sidoo kale waxaa kulankaasi joogay isduwaa wasaaradda warfaafinta ee gobolka sool faysal jaamac aadan, doctor cismaan shiine faarax madaxa daweynta iyo tallaalka xoolaha nool, doctor xamse cabdi xasan madaxa shaybaarka ee wasaaradda xanaanada xoolaha. ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay isduwaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka sool cabdirashiid maxamed bootaan isagoo sheegay in la bunbuniyey xanuunka xoolaha geela iyo dhimashadiisa, islamarkaana holwadeenadan ay maalmihii u dambeysay ay daweyn ku wadeen xoolaha nool gaar ahaan geela. baxay jaraa'idkan iyo geeska iyo telefishinada oo ku saabsanaa xoolo dhimanayo xoolaha xuduna arrintaas waddii markii hore waa been ahayd in la beeniyo, iyo sugitaan aanu samaynay xagga caafimaadka xoolaha, wixii buka sida ay yihiin ilaa caynaba ilaa laas caanood dhul badan tagnay. waxaanu wuxuu yahay inaanu iska ogaanay in markaa arrintaa labada arrimoodba aanu brief karayno caddayno sida ay yihiin. waa waaxdii caafimaadka oo tiimamkeedii wadata una socota, maadaama halkan ay ka soo yeedheen dhawaaqyo isdaba joogay oo xoolaha dhimanaya, caafimaadna cudura la garanayn baa jira, geela weliba geela siiba geelaba. kadibna markaa wasiirku shir guud isagoo inagoo markii horeba taayadii horena ku jirnay, haddana shir guud oo deg dega unoo qabtay mas-uuliyiintii wasaaradda, kabacdina ay kaliftay inaanu haddana si xaqiiqada loo raadiyo oo waxaan ku tiri kutaankii waxaan la sheegayo aynu uga baxno in xaqiiqadii lasoo raadiyo tiimamkii la diro annagii inaanu baxno. saasaan horta iminka muddo lix cishaa baanu gobol ku jirnaa. waxaanu ka soo bilownay meesha la yidhaahdo caynaba, waxaanu joognay jiidda saddex cisho oo aanu subax kasta iyo galab kasta baxaynay, meeshii wax ka soo yeedheen iyo meeshii ay layidhi waxbaa ka jirayba aanu soo taabanaynay. waxaanu runtii eelnay xaqiiqadu waxay tahay waxaa horta nasiib wanaagno ah intaan imika meesha joognay annagu xoolo dhimanaya iyo xoolo qaba maanaan arag oo lama arnaanku neef neef marka laga tigi waayo xanuunku horta lama qariyo oo xanuunku waxa jiraa sida dadkaba ugu jiro ayuu dunyadan ugu jiraa. subaxdii dadku wakaasoo dhakhtar baa lagu wada kale farmasintaasoo farmasiyfr intaasoo kirig baa fura de dadku kuyuma ku jiraa de xooluna waa sidoo kale saasuu ku baa weliba iyagu inaga sii jilasiyin de nolosha waxay environmentka ama bi-adda furan bay ku nool yihin kaysas badan baa sabarada. waxaa kaloo aanu halkaa ka helnay iyaduna darren waxa baaxday doogaan badan ba deegaan badan baa faabaday dhulkan ay xanuunkan hadii goolale aan ku wada aragnay waa dhulka idinku biyamiirka u taqaaniin anaguna dooxooyin baan u naqaanaa haawaana isku mid unbaan filaya waa laisla wada fahmayaa waa dhulka noocaasa ay ku badan yihin. waxaa ka baxday dhir fara badan oo samayn karta subagu samayn karta ayagu laftoodu dadku waxay noo sheegeen inay dhirtii xitaa waanu soo sawiranay sawiradoodii waan wada siinaa kuwii dhibaatada lahaa iyo kuwii kale ayagiibaba xitaa kala garanaya. waxaa kaloo jirta iyo deneefku waa la baxnaanin jira waxaa kaloo jirta qofkii wuxuu ku shubayaa bari wuxuu ku shubayaa maxaaday toon wuxuu ku shubayaa maxay xabaasuud wuxuu ku shubayaa shanfax wax wada kulul oo khatartooda leh waxaasuna markay neefkii jirkiisii galaa isbeddel kale ku samaynayaan oo aada markii hore dee ku talagelin oo waxay ka kaxaynayaan xaaladiisa caadiga ahayd. dadka waxaanu leenahay war dee waqti waqtigii hore maaha waxaa haysataa dhakhaatiirtiiniba haysataa goob walbu idiin joogaan wasaaraddiini dowladdiiniba haysataa soo gaadhsiiya dhawaaqiina. ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka sool cabdiqani maxamuud jiil ayaa u mahad celiyey holwadeenada ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha xaalado dhowaan gobolka laga baahiyey oo u kuurgelayay xaaladda la socodkeeda iyo arrimaheeda. runtii aada bay u mahadsan yihiin baadhitaan dheer oo ay sameeyeen iyo meelo badan ay tageen sida ay sheegeen waxay soo xaqiijiyeen in aan waxaa inta badan waxba ka jirin runtii
وحنا نضع الشيء يعني تشرين وأيسل كذا سحرين تاو سرد أقوم هاد علينا نهنتي إن قبلها نهنتي دي قيل إن تعلق أو علاسك إن تعلق له لفتي يقول نمسو قرمان المقالة وربهن تنكور هلا إن أنت عطاتك كبحو إن كلي ودن خوسكوك تينو دي حالة إسك عادي إسكيتشرنا أو إن حوله إسكيتشرنا هذي تشر أو كم إذا إن ونول حلو نول هنا مو ايو بكتيريا ايو حنون ير ايو وحيرو اللي قد داوين كرو مرحو سرد حنا حلو وحن قاعد سنة انه اني قبل كان مرو بميسانوين ما دامو قبل كان ويا هاي قبل حولات او لفلور تقاله وكتير سيني هاي صول وحوله ما دام السيدة ايت هاي ان ايو سردو عليس بدن او انت هدير ايكو هاي سو كبادن اي سارتو oo mar walba tiin noo soo dirto daawana loo soo diro dhaqaatiirna loo soo diro een maadaama nooluhu isaga baahan yahay mar walba in een xaalad isla la soo caafimaad ee waan idin ka mahadcelinay runtii een arintaasna runtii een de xaalad samaynta raada een waxaan lagu waa noqday een oo warkaas waa la soo afjaray runtii dadka xoolaha la yagan waxaan ku codsanaynaa inay wixii ay la kulmaan way arkaan ay wasaarad ba jirta meel gobolka laga soo galay jirta ay meelaha ay Cabdiraxmaan Cali Ducaale Sumnu TV Laascanood